fahamka marka dad badan ku jira wuxuu yahay inay u qaataan marar fara badan wax tarku inuu wax waaweyn noqdo laakiin waa sidaas ka gidisano unsur kasta ama xibin kasta oo mujtamac kamid ah wax tar uu noqon kara khayr iyo wanaagna waa biirin kara awoodi sadaqaal intii doona halkaato aqligiisu intii doona halkaato cilmigiisu intii doona halkaato rag iyo dumar midku doona ha ahaado soo kale ruux aan mujtamaca wax ku biirin karin ma jiro maba jiraba inay arrintu sidaas tahay waxaa ku tusaya axaadiista nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaalo fara badan oo cid walba qaban kartaa marka meesha taalla nabigeenuna ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qiimo weyna ilaahay agtiisa ku fadhin aynu wax ka mid a tilmaanna waxaa ka mid ah arrimaha uu tilmaamay xadiidka abi tamiima aljuhaymi wuxuu ka warinayaa nin ka mid ah qowmkiisa oo saxaabadii nebiga ka mid sal alay slam wuxuu ninkaasi leeyahay laqiitu rasuulullahi sal alay wasalam fii bacdi طرق المدينه جدتك مغالدة مدينه ميد كميده ايا نبيغا كولا كولماي بو نبيغا سوقدا ايا جيد كولا كولماي مغالدة مدينه جدتكيدا كميده وعليه ازار من قطن منبتر الحاشيه نبيغا و هو قبا ماركا هوس غنتي اوس كسميسن عضبي صوف او فيدا كغوغو اي xagga hoose fiida hoose ah waa googo'an yahay waa ka dhammaaday asagoo hoos gunti noocaasa qaba baa nebiga la kulmay buri sal alay wasalam markaasaa waxaan yidhi calayka asalaam ya rasuul allah markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam ina calayka asalaam taxiyatu lmowta ina calayka asalaam taxiyatu lmowta ina calayka asalaam taxiyatu lmowta war miyaan dhintay buri salaantaadii salaamaysa waa salaantii kuwa dhintay la salaami jiray ha calayka asalaam oo calaykada la hormariyo kuwa dhintay baa lagu salaamaa buu nabigu sallallahu calayhi wasalam ee dadka nool nool salaantoodu sidaa maaha salaamun calaykum maratayn aw thalaathan haakada sidaa dhabi salaamun calaykum ama assalaamu ama salaamun labadu waa sax سلام عليكم سلام عليكم تامركو وغا جوابي ايا و خوري وسالته عن الازار هوسكنتيغان هادنا ويديي رسول الله يو معوستيدا اما هوسكنتيغيغا اما مرادا جيلكا قيبتيسا هوره قرينيسا حقين جيا حقيبا اوغو هوسيسون غارسين كرا وخوان كو يري بويري اين اتزر حقينكا كنتدا وهوس كنتيغا ان غارسيا فاقنع ظهره بعظم ساقه نبي صلى الله عليه وسلم انتو دبركيسا فورريي او ددنكا لفتيسا لوكتا ددنكيد لفتيدا انتو تابتي ايا وحو يدي ها هنا تزر هلكن كغنتو بمعنى كنتيغاغو هوس كنتيغاغو هلكا هاغارو ددنكا لفتا ددنكا دخله فإن أبيت هداديته فها هنا أسفل من ذلك هداد مدى ردن كدحدي ساديده خاص أدك وهلكن جي وملك يرى هوسيس فإن أبيت فها هنا فوق الكعبين هداديده هلكن مرك جي وملك سي هوسيس وأنقو غنا ككريس أنقو غنا ككريس لبدا أنقو وحنا النبي صلى الله عليه وسلم فإن أبيت هداديته anqawgii baa la gaadhay soo ma haddaad diida anqawga wixii ka koreeyay oo anqaw hoostiis aad aada marka fa inna allaha azza wa jalla la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur ilaahay marka ma jecla mid faam badan oo haddana xarraga kibir badan mid isqaad qaada laana marado anqawga hoos looga dhigo sida xadiid kale tilmaamayo min almakhila wa xarraga kibir sidaas daraaddee haddaad rag tahayba oodan dumar ahayn maradaada aanqawgii iyo wixii ka koray aanqawga waa inay ka sarreyso taana waa iga jawaabi labadaaba hadda ujeedadeennu maaha laakiin xadiiska inala maray kadib waxaan weydiiyey buhi wasaaltu can ilmacruuf halkan waay meeshaan u socon waxaan weydiiyey buhi nabigu sal alay slam wixii wanaaga bilmacruuf
wixii shariicada agteeda wanaag ku ah oo loo baahan yahay inaan sameeyo muxuu yahay. Markaasaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam laa tahqiranna min almacruufi shay'a, wixii wanaaga wax tar ah anficid ah ha yaraysanin intuu dooniba ha la ekaaday, yuusan kula yaraan, ilaahay agtiisa wax ku yar ma jiro. ولو أن تعطي صلة الحبل وحقلادات ويدحتها مد حركك لقوانية وحو حركك وحرير سن لها هذا السيسو ماذا نبتوغا عيل بوشوانا يا حبو حرحرها يا حركي باكك لقواني أدوغن حركك وحي وكحريرين لها وثيسا انتاب حتى هنوقت. ولو أن تعطي شسع النعل shisiga wax leelada in dhash kabta la qaadan jiray xariga waxaan u jeedaa gadaal mara ee cidibta haya ba shisi la dhaha. Waxaa kaloo la dhahaa suulka iyo farta ku xigta dhexdooda ayadana qad yani qadarka gale ee lugta haya ayadana shisi waa la dhahaa. waa lugta iyo kabta waxa isu haya ee isu xirinay. War mid baa kabtii ka go'day ya meesha uu jidku maraya kabtii baa ka go'day. Kabtii markii ka go'day indhashii uu ku kaban lahaa ayaad haysaa walow inaad ku saacidaysaba ha noqoto. walow an tufriqa min dalwika fi inaa'i almustasqi, ceel baad shubanaysaa oo biyaad shubaysaa dad biyo rabaa kuu yimid wiyii biyihii wadaanta kuugu jireed ceelka ka soo saartay inaad weelashooda ugu shubtaba ha noqoto. waa wanaag ha yaraysanin. walow an tunaxiya shay'a can ariiqi innaasi yu'diihim, jidka waxa yaallee dadka dhibaya qodaxda iyo qoriga iyo qashinka iyo waxyaalaha jidadka yaallee dadku ku dhibaatoonayaan inaad ka zuuliso ood ka qaadood jidka ka leexisaba ha noqotee. imaatatu lada can ariiq ya ma dhulkaan xadxaadi karnaa aaway dowladdii hoosaa lalee war hadaa dowladdii hoosaa ya mooskan dhulka ku dhacay dadku ku simbiraacanayaan qodaxdan meesha taalla mismaarkan dadka mudaya laantan dadka dhibaysa ha dhaafina ka qabo ya soo waxtar ma adigu waxtar moodi maysid. Tayib ninkaagii qaawanaaya marka labada mara qabay ee sugahayay inuu shaah laga bixiyo ee lahaa anaa la ii jeedaa waxa lay taro xataa mooska jid kama qaadi kartid miya ya mise waxaad u qaadatay macruufka iyo waxtarnimada hawl weyn in la qabto miyaad u qaadatay tanaaba weyn. saas daraadeed ruux muslim ah oo mujtamaciisa aan wax tari karin ama wax ku biirin karin maba jiraba, laana majaalaadka ummadda wax lagu tari karo baa aada u fara badan, ilaahayna jecel yahay tabaaraka wa tacaala. wasii waday nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi walow an talqa akhaaka wawajhuka ilayhi muntaliq, wax kale ma weyda walaalkaa markaad la kulmayso dadka jidka isaga hor imaanaysaan weji furan kula kulan dadka wejiga u fur umuusood ya ilkaha u cadee wiji macbuusnimada iska daha dadka markaad la kulmaysa ka hor yimaadaan muusood oo wejiga fur waa wax weyn sooma waa wax tar. wuxuu nabigu sal alla alay wasalam xadiidka waa sii waday walow an talqa akhaaka fatusallima calayh, walaalkaa baad la kulantay markaasaad salaantay xataa taaba ha noqoto. saxaabada rag ka mid a waxay samayn jireen ilan salaanta faafiya la yidhi subaxdii markuu waagu baryo oo suuqa iyo ganacsi hawlaha la soo aado asagu waa iska baxayaayo suuqu soo maraya waa ganacsi buu gorgorinayaa maalaa buu rabaa maya dadku soo salaamaya asalaamu calaykum asalaamu calaykum salaam waa soo dhergaya markuu see dharku soo hoyanaya isagoo ajir ka soo noolaada soo ma. marka walaalkaa inaad la kulantood salaantaba ha noqoto.